السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان Soomaaliweyn meel walba dunida ka joogtaan waa ina salaamay. Magacaygu waxa la dhahaa Cabdullaahi Mawlid Axmed. Waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Aniga waxaan iska ahay yar oo ganacsate ah, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan ka ganacsadaa elektrooniga, taleefanyaasha, chargerayaasha iyo elektroonig wax kasta elektroonig ku saabsan. Waxaan ka soo qaaday jira magaalada Dubai, China iyo maxalliga kan jira waddamankaas kale. dhibaatooyin aad u weyn ayaan ku qabay waayo ganacsigii uu hoos u galiyay maadaama uu hoos galiyay yar oo saaxiibanaano oo waxa ka ganacsada isiga oo ganacsigiisa isbuuc kasta loo keen alaaba ayaan wareystay markii yarkii aan wareystay ka bacdi wuxuu ugu dhahayay website ayaa ka caawin kara jiro waxaan weydiiyay website-ka muxuu yahay muxuu ugu dhahay warshadaha.com website la dhaho ayaa ku caawin karo ka bacdi isla markiiba markaan dhibaatooyinkaas oo kamid ahay يعني اسبوع كستا alaabo ma iima jirin customer-ka maxay dhiin jiraan alaabo aawin dhibaatada oo aad ugu badneed oo kamid ahay inay price-ka high oo quality ay keenin jireen alaabta mar way soo daahi jirtay ka bacdi website-kaas oo warshadaha wuxuu uga caawshay inay alaabteeda on time ay timaado low price ay ugu timaado yani raqiis inay ugu timaado customer ku farxeen hadda dhibaatadii waa ka ama baxay alxamdulillah waxaan mahad aan u celinayaa website-ka la dhaho warshadaha aad baad u mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.